magacaygu waa ناصر علي. waxaan ku koray هولن، لكن waxaan ku dhashay weligii waxaan moodi jiray inaan Burca ku dhashay، لكن Burca kuma dhalan. waxaan ku dhashay meel xitaa aan Burca u dhoweyn. waxaan ku dhashay xuduudka u dhaxaysa Soomaaliland iyo Ethiopia ilaa ستيت جير ستيت يبرد ميلا هاس يعني هالك أكل لاعب عادي كتبنا هولن بانو جوري أركا هولن بان هذا قدام مدام كا صدق سنة كنا والله هاي إنك صدق سنة وقت يجي قدام بيجي واجي قدام بيجي أفرتي سنة قدام بيجي يعني سمعنا لأنه بدنا هاي ما قاعد يجوا حلا إلى زكي أحمد محانا هاي دخترد كنت تخصصتي حنونا ذا مقاركا عنديها تمها oo soo waxaan leeyahay clinic aan maanta joogno oo la yiraahdo Tritia Skin taas oo lagu daweeyo xanuunada soo dhan dadka waaweyn ciyaalka dumarka nimanka cid kasta timaha ka cabanaya jirka waxay basically meel kasta jirka dhan weeye oo nin iyo ciyaal iyo ma kala lahaa waxaan ku soo I'm 32 years old waxaan ku dhashay aan ku soo weynaaday Hargeysa markii dambe waxaan go'aansaday inaan sameeyo medicine amba caafimaad kana barto waxaan tagay Ukraine 2008 key markaas aan bilaabay jaamacad medicine magacayga runtii markaan qurbaha tagayna magac baan qaatay markaan halkan imaanay magac baan leeyahay marka qurba markan joogay aadan baa la oran jir marka halkan imina khadar baa la xadaa wakiil ay waan qalay sidoo kale markan qurba joogay magacaydu is bedelaan dhalashooyin ku is bedelaan geography ku is bedelaa marka adigu isku dhaxdaro aadan khadar uu iska dhex ama geyiga Soomaaliyeed ama Afrika ba waxaan aaminsanahay inaan leeyahay opportunity la taalo markan weska joogay waan lahaa waan ku koray wax baan ka bartay لكن بلون نسبة كسوق حين تم مركي قاركو وارك سمالي بحلولي ويو مركا واحد ريميسا إن قررنا كل الأرجع شاحي إن اللي ما دو وطن كان مركا مركي ورتان رتا إيمي باي أكسن بح ما يحين سمتين أنو عن دونيا أمام بلان قري وحي هيد مركي عن سياشنات كي كتاقي يران عن يوروكو قلي أيان صون نغل markii aan soo noqday waxaan arkay wadankii si ajeeb ku yahay opportunity ka taala waan ka helay cadaadi waan ka helay dadkii waan ka helay waxaan ka arkay opportunity business opportunities badan waxaan wallahi halkan waa halkii la doonayay dadna waan ka noqday waxaan eegay sidii waqti soo guuri lahaa sanadba sanad buu ECD bay haddana ma shiban si macaansaday nolosha yaray macaanayd barafkeenni daya what if gasin the moon english tea marka runtii waxay ahayd aniga ay obinabay ahayd inda furbay ahayd inaan soo noqdo opportunity na arko waxaan ku koray anigu yaraantay waxaan tagay Denmark marka Denmark tagtay adoo yar adoo iskuulkii dhexe sare ka bilaabay halkaas wax badan qaxiin halkan ka tagay wax badan maad arag macaanka wadanka maad arag marka saaxiibadeygeera waaweynood ama iskuulka muqdisho ku soo dhameeyay ama Hargeysa ku soo dhameeyay xunsha wadanka Soomaaliya kan joognay markan halkan imaan dareemay waxay dareemayeen marka runtii halkan waxay keentay ma business opportunity oo aan ka dhaxarkay nolosha halkan وسؤال في عن محاسو مالا لأنه جسوع لي سو مالا لأنه واحد جسوع لي والله وا وشكيره قصلا وأيو دول جي ما هبينا سو مالا كسون غضو قرشة هيك نوما هين مركي يقول رسالة سو مالا كسون غضو واحد 2006 والله يا أبي العك تير هذا الله يبي الله يك بابي أنا قول ده حرض يقول هذا كتير بابا ده كده بقول نقضي مركا 2009 هدروا سون غضي سيدي سيلك مركا ده ما نسلاهين مرنا ده ماشان مستقبل بعد وصدونا نسا لكن واحد عاي 2017 كي ويلان أنا أصحابنا هايون سكتشا معادة هاي جرني يا إلا سوها الله يرن يوم حاط قوة تابريه هانو دي يورو نواسكا قران إسانو نولوش يورو بسكا عدك تهي مركا واحد عاي واحد بلنوكا على يو دي كالينا العرق أنا قوان كشقي سنة دي ما سفي عم بينا وقصوطا دي الحمد لله بان يعني كنو الله هاي
مركا ودنك وان امي وان يرى ايغي سدح بلود بان شوبي مركا وحن اركي دي سبدل وين سبدل بالعرم بان اركي وحن اركي دي مغالدي ويناتي وحن اركي كان عصد بضان وصوان نغطي قرب شوك بضان وصوان نغطي وحن اركي وحيالة بضان ودي اديقي بضان ودي لقصو كردي ودنكا وليبا خاصة هرقيسة شيرا فيريي دي وحن اركي دي فرصدو كبنان وأنا سرد وأتكلم في هذه السنكرتة. ده واحد أيجي الكبير فرصة كتيران. مركا واحد مركي بدأ يفهمه. لين على هاي ده. يعني فرصة بدنا كبرنا يهين. مركا حاجة صان ولا حدا يكون صوتنا هم بان قاعد ولا شقي أنتي هراء. مركي هروح أنا ما ده فرصة. مركي جهريسة عندي تخصص كم مركي رواني ميد لكن مركي تخصص كدمي يعني ما ده. waxaan salaam wax yar joog aan waxaan salaam meel kale taag qorshayaal badan man haystay laakiin markan arkay dhibaatooyin badan oo ka jira dhaqtar badan maqaar kama jiraan waliba ah ama female dumar ama dhalinyaro ah soo waxaan go'aansaday inaan joogo waxaan arkay dhibaatooyin badan sida skin bleaching aad ugu badan xanuuno waxyaabo ka dhamaaday adduunka xanuunada ugu yar yar oo dhan oo wadanka ku badan marka waxaan dhahay wax badan ma soo bartay wax badan bay soo baxay sababta ah ma wadankii aan ku soo celiyo oo ka shaqeeyo dadkan caawiyo anigana waxay noqonaysa inaan wixii aan wax ku soo dhigtay oo dhanba inaan wax dadkan u soo celiyo anigana ka faa'iideysto sababtaas aan u joogay business-kii waxaan ku bilaabay horta markii hore aan imaaday markaan joogay 4 days afar cisho kaliya waxaan ka bilaabay Hargeysa group taas oo loo yaqaan dhaqtarka weyn an experience badan baan ka helay dad badan baan la shaqeeyay aan xanuuno badan ma ku bartay waayo ana waxaan ku soo dhigtay meel dadka skin care color keen kala duwan yahay meel dad wada cad yihiin xataa waxa noqotay in ay xanuunadi sida u aragtid iyo isku mid noqonin alxamdulillah experience badan baan ka helay marka waxaan go'aansaday inaan meesheeda furto laakiin waqti bay qaadatay waayo wax badan ma isku eegay meeshan ka dhigi lahaa meel waxaan doonayay dhexda ah dadka dhan iman karaan magaalada dhexdeeda ah in lay bartaan doonay waayo marka cusub tahay ma fududa inaan dhexdi meel baan furanayaa in lagu barto u baahan tahay marka waxaan go'aansaday inaan furo waxaan waxa wax loo baahan yahay oo dumar iyo ciyaal iyo niman buu baahan yihiin wadankan wax ka maqan weeye dhakhaatiir maqaar way jiraan laakiin ma badna badankooduna waxa weeyaan imika way isbedeshay skinku waxa weeyaan waxa soo gala beauty badan waxa soo gala isqurxin badan oo ah procedure badan baa la sameeyaa waxyaabo badan la qaata skin care baa jira marka maaha dawooyin la qoro uun sababtaas aan tahay waa suuq u baahan in la buuxiyo oo weliba maxaan dumar ahayna wax badan baan ka garanayaa oo ka caawin karaya cid kasta sababta ugu weyn aan u sameeyo waa taa iyo aniga oo markaan wadanka joogay igu adkaatay inaan helo waxaan marsado kos alaabta badan kooda badan kala keenay waxa ku jira chemical ba ku jira steroid iyo waxa ku jira hydroquinone iyo chemical ba ku jira marka way adag tahay inaad la qabsatid adigoo la qabsaday inaad heli kartid wax kasta pharmacy keenay sida heleen marka markasta noodan ka baxo waxaan isku dayay inaan soo qaato waxaan u baahanahay dhan inaan iga dhamaan labada bilood soo socota ama saddex bilood hadii iga dhamaadaan inaan qof la hadlo aan dhahay ii soo dir sababtaas aan ugu weynayd inaan sameeyo treatment skin clinic oo qof kasta ka heli karo skin kiisa wuxuu u baahan yahay ama maqaarkiisa halkan business badan ma ka bilaabay laga soo bilaabay markii hore say waxaan bilaabay magazine baan keenay aan London ku lahayn halkan aan keenay magazine noloshay isha Somaliland markii four issue ay soo baxeen waa kalarkii ugu horeeyay magazine ku horeeyay kalar Hargeysa ka soo dagaamay geyga Somaliland yimaada dadku waxaan jeeyay buugii noodi markii ab seven issues soo baxeen aan arkay inaan profitable baahay ma laalaaba ku ducaynaya baan ku yiri imika business kan wadon baa muhiim aan ku hadalaynaa maanta imika waxaan wadaa wax leedahay online business ama e-commerce waxa alxamdulillah e-commerce kaasan bilaabay muddo imika laba sano jiray soo iibsaa la yiraahdaa TikTok ha noqoto, Snapchat ha noqoto, Instagram ha noqoto, Facebook ha noqoto, social media waxaas oo dhan ay isticmaalaan baan la isticmaalnaa. Walilaahi alxamd, labada sano uu jiray growth baan aragnay. Orderku qarnana uu ka yimaadaa, waa Puntland meel ku taala. Muqdisho uu ka yimaadaa, Jigjiga uu ka yimaadaa.
قف كستو أفك سومالي فهمية ونوي مادة ونرسو حريرة لابد أن نشري صفة سكسسفل نغضي وحن لأن هاي وان ستوب شوب بس كأي مادان علابتك كل وقت كريا ديتكو أي مادان علابتكو أركان ومركاسي هرقيسكو يالم وحن رجينا أن ميلا كلنا قبل هذا كلنا أنو قارسين أن رونتي بيزنس قولة ما هو بيزنس يبضل ما نبقى كوفية دان حدا ما نبقى أبرتونيتي مانكا عم ينشبني ينشبني يقول مركز توحي وكل فكرة محام ما أنت كلي فكرتها هذا كان له حركة أذيع لفت على عباية هذا حرام تحي بيزنس أنا كنا أمي تاسيس تاي يقول تاي لها لاتن دولار وندو من كوجا سعال دولار نتاي بريت أنا كنا عشان بقول حبض عباية أي كانا و وأبرتونيتي كبيزنس كم think I have this DNA of entrepreneur. markii dambana anigaaba hay'ad furtay ama local NGO furtay oo taasan wali ku shaqeysta xafiiskan aanu joogno aanu ku shaqeyno yel baa la yiraahdaa wax la shaqeynaa dhalinyaradaanu caawinaa oo aanu barnaa sida business u furan lahaayeen haday de fikrada fiican la yimaadaana maalgelin baan xitaan siinaa imika waxaanu xoog saarnaa dhalinyarada wali baa dhalinyarada danyarta yaanu waxaanu sameynaa tababaraan siinaa tababaro business ku saabsan entrepreneurship ama waan shaqo geynaa oo shaqo gelin baan waxaan isku daynaa inaanu de shaqo u soo helo aanu marka hore xirfado barno sida ay CV u qortaan sida interview u galaan waxyaalo noocaas ah laakiin waxaan xoog saarnaa inaanu barno sida business u furtaan marka hadii fikrad fiican la yimaadaana inaanu fikradahaas de maal gelino marka waxaan la shaqeynaa safaarada holland imika aad la shaqeynaa oo lacag fiican siisa oo dhalinyaradan kooxa maxalla ilaahdaa ku caawin karno iyadoo la hayaa dadka laba la shaqeynaa oo anagu imika Soomaaliland baan u badanahay laakiin markii hore aan shaqada bilaabay ee meel kastaan tagay xamar baan ka soo shaqeeyay kismaayaan soo maray garowey boosaas adigu meel dulka Soomaaliyeed oo dhamaan dulka Soomaaliyeed oo dhamaan yaan soo maray laakiin de imika Hargeysaan u badanahay oo de Hargeysaan deganahay marka Hargeysa degantahay de waa aqlinaad meel de gurigaaga aan aad uga fogeyn inaad ka shaqeysatid dadku waxay aaminsan yihiin wadanka waxa lagu soo noqday in lacag laga qabsado uun aan waayo meesha timid maxaad uga shaqeysan wayday aad ka joog aad ku soo dhigatay dhaqtarkan ka shaqeyn jiray xataa waxyaabo badan way ka soo mareen oo laygu dhahay dee halkan meelo kale ka shaqeyn lahayd halkan waxaad u dooratay kuri dadkagana caawiyo marka qofku markuu cusub yahay way ku adkaanaysaa waayo dadkan waxay u arkayaan inuu de meel isagu u baahnayn qofkan ka qaadanayo marka waxaan wax oran lahaa qofku markuu cusub yahay maxaladaha halkan iyo jabin waayo waxaad jeceshahay baad sameynaysaa dadkana waxa soo kordhinaysaa marka waxaan inaad ku dadaashid cidda ku dhow asxaabta ama faamiligaaga markasta kala hadashid adeedi waxaasaa jira iyaguna kugu maxalada caawiyaan waad la qabsan laakiin time ay u baahan tahay inaad naftaada siisid iyagana siisid hadhow markay arkaan dee shaqadaadii waxaag inaad ku fiican tahay iyaga ogaanaya inay ku baahan yihiin laakiin marka hore waqti inaad iyagana siisid aadna waqtiisa siisid alxamdulilah anigu I think I'm lucky dadka nasiib badan maan ku jiraa waayo businesskayga markaan bilaabay waxayd anigoo lay bartay oo magac isku sameeyey client badan igu xiran yihiin bishna badan igu xiran yihiin marka wax badan maan arkin laakiin at the same time markasta businesska markuu cusub yahay uu leeyahay waa mas-uuliyad badan weeye intaasoo qof atiri waxbaan qabanayaa soo haddii aad xataa aada waxba arkin adiga mas-uuliyad baa ku saaran inaad ka fikirtid inuu qof kasta helo wixii loo qabanay inay fiicnaadaan alaabtoodu keenaysa inay diyaar ahaato inaan waxba ka kala go-in taasa oo ugu badan laakiin waxaan kula talin lahaa qofka markuu cusub yahay inuu aanu ku degdegin
وقتی که سکه قاطه سیان هر دو بود کانین حتی که هر دو حیمان دو نفیلیار بدنیو ح. آنو هستیم که دارم مرکی امبلای بله هایی که اتکال های حالا می‌بی دیمیشن دیمیشن دنیا نکش قیم ها و نسک دینیا. لکن الحمدلله آنی که وحی لقب صدای و داد کی فهمی و ایام بلابای مرکا ویف فضایی. قف کستن ده کلی می‌افضان لکن داد که ایجاد دنبه ربعی نوح بلابان و هم کردن ها هر کسی و حیالا چانسی بدن و حیام بدن بین گام مکان هاتو قف کس و حسو کردیو و دن کوفی عنانیا. إنه قف كسمينا يوحد شعلي هاي وأنا بدي هاي إنه وسكسمينا يوحد شعش هاي عندنا كفاءة دي سي يجونا كفاءة ديان إن أنا تكون دقدقين تذكرت الشتيد عدة دك عاون نساء لنعيار الله تشتيد وركب كوف ضان نساء ما كده قبض شوك تهي تشالنج لأن مشفته إن قف بكورونا يقبض شوك بان وهل كان الميو وحير بسيط عن حلا بس كده شاكم runtii wax caqabado badan caqabad after caqabad maana ka arkaysa yidan ben leeyso sheegin somali waana hay luqad aan ku hadlaya laakiin ugu markasta mentality kale aragti kale sidee markasta nolol kale ayaan soo arkaa aan runtii qofka qurbo jooga halkan yimaada hadii aan waana siila waxaan laha horta marka hore kaalay u arag دوق على رسيج بلا هذا، سمعنا على السهمين بير أحدا، كلام ركوع رأيك، أجو إن مشنا أنا في الظين، ويت بقيس كي يكون في ليس كمية له، سبح كسر الحوض عنا يسح، سبح سبح ركوع جوين يسح، هذا دون يسح حقيقة، مهما الفضل، هذا ما رأني يبيه تجيال، ما كان هذا هو يسيد إن فري رايدس كه اللي يسيد هذا دون يسيد والله واحد مشنا، في مونت تايم. والعرب يسام. 9 years كان شوي مسقف بيجي من مسقف بيجي يسام. ما كان مركو هوري. هذا هي كانوا نقول. If you're not ready for it, don't come. ما يقف كقول بتشوف عن لا يا. Opportunity كان لويت الله. Opportunity كان لنا ويت الله. Opportunity كان صوت الله أنا لعب بعد كسمين كرتا. Business كان بوم بوم نقول كارا. Few months هذا دوس سوبرتيد. ومش أقوله أنت المهارات فرتيد بس هو هرتيد بحين سوا وأفريكا. لكن أي عام ممكن بيزنس بلان سمين يصير إن البيزنس أنت فرتيد 6 مونت وهو رأيت عديد ما كبايو لكن هل كان بيشو وهو رأيت ويسبحين أيه أخي وضعها قرب شو جهزتا وبدئين وحكم إذا خلنا نقول ده لكل محتان وحكم إذا إن الله نعيبة قبل جودي والله نعيبة وحكم لنا كمان إن توجمي يمسنا حصلية هاي واحدة هاي إن إمك خو بتشوك بدن يسون نخضان وأنا فائدة بدن وضن كوسو كردين برجي هردة مركي يسون نخضان واحد بدن بالج أمين سنة لعك بستين لإمين شرين وضن كا واحد بدي سيرين لكن إمك ضد بدن بسون نخضة وأنا واحد بدن كوسو كردين هاي وضن كا وولي بقى لا ترتما يدك اللي يردي وضن كوكو كرتاي ومركا وارك هي ده إني عقبات بكويهين أغبطوا تاسع قرن ما هذا وبدينهين مر لي لهذا دوا وبدتوا ده ساعة هو لسوم ديو دوا ده النكابة مر لي لهذا ده لغة دم فان سنة مر لي لهذا فسق بين قصو كردين يان برجع أغبطوا أدب وبدينهين مهمة وحوية أن هدي للربو إن أغبطهم ده اللي جبحه أنا وحصلة هاي إن أي مهم تهاي مركو هراء قلت بتشوف مركي ماشي إيمانا يعني مركي وضع كإيمانا يعني إني سفي عنو فهمان دقنك وضع كياله وأنا إذا إسكسو قلنا صرنا ده سومالي بانو نهايو مركا ده دت كانوا لمت نهاي وايد دت كلام متيت مكاني قو كلامي بقولن بانك إيمي ده هولن دقن كياله بيو دقن كمان ثا وضع كياله سكمت معها شغل الله سكمله مركا ده وحياله وين تفهم سنتهاي مركا دت كا اللي يرادة حاجة صعبة ما نسوي لي بعدد كواوين وي ويفهم يعني وحاس لكن اللي يرادة وحقول أطلع اللي عدمر قهري مركا أنت عارض وضد كواي من وتصفي على وفهم ماشى تقص عطاء يوحي على حد هل كان عادي هو أنا سنة طلع إيمان ده فكرة ده خلدا وهذا هو تناعقبات كون غنكر ده مركا وضد كتير عدد توجمني يمسمى أصله ولي بقى عدال ما تقوله يرادة عطابته وحرر لها لغة لغة إني آد مهي متهي
waayo hadaan dadkiiba fahmaynin oo aanad waxba ka dhaadhicin karaynin de waad kaanaysaa inaad de halkan ku noolaatid baa iskaba daaba inaad ku guuleysatid oo de waxa doonaysid hadafka doonaysid ka gaadhid laakiin inaad ku noolaatid baa kaanaysaa luqaduna de waa wax aad u muhiim ah aad rabtid de inaad dadkii dhex gashid dadkii isfahantaan adiga la qol yar baad isku soo xidhaysaayo halkaas un baad fadhi wax badan adeeg kama faa'iideysid dadkuna wax badan kama faa'iideeyaan waxaan lahaa qofka raba inuu yimaado aanba inuu soo guuro aanba inuu wax ka bilaabo marka hore in kaalay meesha eeg hadii aad ka heshid oo la qabsatid oo in aad jeclaatid marka aad bilaabi kartaa adoo wixii tahay waxaad jeceshay waxaad doonaysid kana fikiray oo time iyo waqti geliyay marka waddanku inoo baahan yahay qofkii ku dhashay dabadda aan weligii hargeysa arkayn ama qof ka taga wax kusoo dhigtaysa anoo kale ah qof kastoo loo baahan yahay meel kastuu qof waxa wax cusub baan qabanayaa oo waddanku wax kastoo rabaa dadku maanta wax kastoo ay garanayaan social media la socdaan wax kastoo dabadda ka socdeen loo keenay doonayaan lacagtina way haystaan waxay doonayaan wixii in loo sameeyo marka qofkii haysta fikrad wuxuu jecel inuu sameeyo waxaan oran lahaa hore ugu soco imo qofkii aan waxba hayna waxaad eegtaa waxaad ku fiicantahay waxaad jeceshahay marka waad ku dhaqaaqi kartaa dhammaantiin de waan soo dhaweynayaa qof kastoo rabo waddanka inuu yimaado insha allah inuu noqdo dee waddan fiican aan wax u qabano. Assalaamu alaykum.